waad idin mahadnaqayaa marrabaad mar saddexaadna waxaan leeyahay xildhibaanadeenna soo dhawaada ku soo dhawaada magaalada Columbus dadka caawaydan hor fadhiyaahay waa labeentii ganacsatadii dhallinyaradii aqoonyahanadii iyo hoggaankii bulshadaani ku nool magaaladaani Columbus Ohio oo ah runtii dad aad iyo aada u qiimo leh qiimaheenna iyo awoodda aanu leenahayna waxaa laga garan karaa dadka madaxda ah halkan fadhiyaahi marka laga soo tago senator Cabdixakiin intooda kale waa from Columbus Ohio marka aad bay sharaf noogu tahay midaasina waxay la soo dhaweysaan oo xafladeena maadaama dad islaam ayaanu nahay aanu ku furayna aayadaheena quraanka ah iyo kelmadiisa wacdiga ah sheekh Horseed Nuuc waa madaxa ama directorka dalada masaajidada magaaladaani Columbus Ohio سلو شيخ رسيت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم الحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وبعد بعد الله عز وجل وحان أمهد علينا يا ولا الله يسكسوا دي بريدي حفلة يا مدشن قروح ذا بدن رقيا دمر markii xigta waxaan rabaa inaan salaan iyo soo dhaweyn isugu dar dhamaan masuuliyiinta iyo madaxda iyo hawlwadeenada fadhiya meeshan waxaan si khaas ah rabaa anoo ku hadlaya codka dalada masaajida ay mujtamaaca Soomaaliyeed gacanta ku hayeen magaalada Columbus Ohio senator Cabdixakiin Macallin inaan iraahdo soo dhawow yaan rabaa inaan iraahdo walaalaha kale waa ahlu baytka marka iyaga si duuduub aan u salaamay saaxiibaday kadib waxaan rabaa insha Allah ta'ala laba daqiiqo inaan qaato oo isxusuusin ah suuradan aan wadaagnay suuratul casr waxay ka kooban tahay saddex shay saddexdaa shayna waxa weeyaan inuu ilaahay ku dhaartay marka hore waqtiga uu ku dhaartay isagoo jawaabul qasamka sababtu ilaahay u dhaartayna ay tahay inuu yidha aadamaha sidiisaba wuxuu ku sugan yahay khasaaro people are losing except waxaa la yiri dadka xambaarsan mabda uu camal daba yaallo ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat what we call faith in action kuwaasuna waxaa la yiri waa kuwa qadiyadda xaqa is-xusuusiya watawaasow bilxaq xaqa in lagu taagnaadana waxay u baahan tahay in loo sabro watawaasow bisabr waxayna soo degtay xilligii maka ee muslimiintu ay wajahayeen islamophobia subjugation iyo waxyaabo badan oo kala duwan marka waxaan isleeyahay waa suurad ku habboon madashan maadaama mujtamacuna runtii ay duruufo kala duwan ay wajahayaan waxaan ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwo aayadda fasirka ay xambaarsan tahay ka dhabeeya kulli markaan soo gelayna DJ-gu wuxuu shiday haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo waana lama huraane soo maahayn marka mabda' camal daba yaraan isku tardaarmayna jazaakum allah khayr wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu aad iyo aad buu mahadsan yahay waxaan qof kasta oo aan meeshaan ugu yeerana ka codsanayaa xasuusinayaana waa soo dhaweynta madaxdeena qaranka iyo sidoo kaleto in hadalka lasoo koobo maadaama biri ay tahay maalin shaqo waqti aanu ka faa'iidaysanayna xafladaani runtii dad dhalinyaro iyo cuqaal qurux badan baa soo dhaweysay cashadan quruxda badan soo qaban qaabiyey dadkaasi waxaan rabaa anoo kuligood soo koobi karinin laakiin inaan u yeero suldaan daa'uud canshuur oo warsame oo ku hadlaya magacii qabanqaabiyaasha si xafladu noogu furo kabacdina aan usii guda galno بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركة هورة وحا مهد ايوسوغ ناتي عليه اينا ومي اينا وافتشي اينا نسوغو نبادنو حفلة دا قروح دا بدن ايو دادك عاكل دواني آتكي آتكا وقروح دا بدن ايام مهد ايوسوغ ناتي mar labaad waxaan u mahadcelinayaa shacabka reer Columbus ee naga soo ajiibay inay noo yimaadaan oo nagala soo qayb galaan xafladda aan ku soo dhaweynano walaalkeen senator Cabdixakiin Macallin waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan waxgaradka reer Columbus liidarka communitiga labeenta communitiga iyo dhammaan odayaasha cuqaasha waxgaradka nagala soo qayb galay xafladan aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinaya waxaan kaloo rabaa
inaan u mahadceliyo dhammaan qabanqaabiyaasha xafladda dhalinyaro iyo gabdhaba. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa ikraan oo ahayd qabanqaabiyihii xafladda gudoomiye xuseen food cadde cabdikaafiyo garabkayga taagan cabdinaasir iyo kuwo kaloo badan oo aanan magacyadooda halkooda ku soo koobi karin. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin, waxaad qabateen hawl adag, waxaad noo soo agaasinteen xaflad aada iyo aada u qurux badan. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa oo aan leeyahay welcome to Columbus Senator Cabdixakiin Macalin, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, communitygaagii, bulshadaadii reer Columbus oo aada iyo aada u hambalyeen iyo kuuna soo dhoweynaya, gacmo furanna kugu soo dhoweynaya magaalada Columbus Ohio. Intaa haddaan kaga baxo, wuxuu yidhi say rowli baaxba hadduu sameyna gaajoodo, sariyankii hadduu aaranku seeri jiray waayo seerigaa galduuriyo hadduu dhiriisa seexdo, isagaan sad weyn qabi haddii saayid laga doono, sadqa male habeenkaa ruuxu sare u qaadaayo sarsar waa banayn jiray halku saara jeen yahay. Waxaad ila soo dhoweysaan Senator Cabdixakiin, waxaan kaloo aada iyo aada u soo dhoweyna anigu waxaan ahay Sultan Daawuud, ragga meesha fadhiyana qaar baan garaad u ah, weliba xildhibaanada sida xildhibaankiis oo kale. Marka aada iyo aada baan senatarada iyo odayaasha baan u soo dhoweynaya iyo safiirada iyo dhammaan bulshada kala duwan. Waadna salaaman tihiin Senator Cabdixakiin, soo dhowow, ku soo dhowow Columbus Ohio. Wassalaamu alaykum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Sabaankan xilla waayey wuxuu rabaa inuu laba isku darsado yaa ka yeelaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso xildhibaano hore baa nala jooga, xildhibaan Maxamed Sheikh Ibraahim iyo xildhibaan Sheikh Jaamac, ayaguna waa ay nala joogaan, waa ka tegay markii hore raalleka laga ahaado. Xafladdeenni baan weli furanaynaa. Fadlan, waxaa si sharaf iyo xurmare iila soo dhoweysaan gudoomiyaha jaaliyadda magaaladani Columbus Ohio, Xasan Cali Cumar Xasan Dheere. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulilaah. Marka intaa dhaafo waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhallinyarada xafladda noo dhigtay oo caawa suurtagal ka dhigtay inaan halka isugu nimaadno. Intaa markaan dhaafo, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanada, senaytarada, dowladda federaalka Soomaaliya oo halka jooga iyo kuwii horeba. Si gaara waxaan usoo dhoweynayaa, dee dadku isma yaqaanaan un reer galmudug ahana, ninkan waa senatorkayga weeye, senator Cabdixakiin, oo markaan maanta iswarsanay isu meel baa isku guri baan ku dhalana, marka waana senatorkayga weeye. Marka Cabdixakiin waxaan leeyahay, Cabdixakiin soo dhowow, Columbus ka soo dhowow. Ma ahan markii ugu horreysay oo aanu dad soo dhoweynayno ama xildhibaan soo dhoweynayno. Meeshan waxaa noogu yimid madaxweyneyaasha, noogu yimid, waxaa noogu yimid xildhibaano fara badan, safiiraa noogu yimid. Dhaqan ahaanna dadka Soomaalida ah waa dad aad iyo aada ugu wanaagsan soo dhoweynta. Waxaan rajaynaynaa, ayaan dhoweyta waxaan isiri, waxba ha soo dhoweynin, marmar waan kaftamaa, oo mar dambe xildhibaan dambe ha soo dhoweynin. Waxaan fiirsaday sidii wax u dhacayeen oo doorashada Soomaaliya u dhacaysay, isbisha xildhibaanada loo dooranayay 16 xildhibaan oo lagu doortay 3 saac mise 2 saac. Markii aan arkay raggii dalaxa iyo niman rag ahaayo laga tegay oo qiimo lahaa, markii aan arkay meel ceel waaq leedo inta dad la geeyay sidii mataqana askari dhibo baabuur la soo saaray haddaan laga saaray, waxaasoo dhan markay ii muuqdeen waxaan isiri, xildhibaan dambe oo Soomaaliyeed ha soo dhoweynin. Laakiin waxaa xaqiiqa inay lagama maarmaan tahay mirabirda duuduub baa lagu laqaaya haddiiba xildhibaan la noqdo, in laysoo dhoweeyo oo dalka Soomaaliyeed bay xildhibaan u yihiin in kor loo qaado oo runtii aada loo soo dhoweeyo. Cabdixakiin wuxuu ka mid ahaa dadka ugu qiimaha badan oo Soomaalida ah,
maana noqonin laakiin universal tv baa yaalla hooyada iyo sododa ay la degano ay fiirsadaan aad u yaqaan saaka markay aan wax ninkaasan caa u tagay xal lagu soo ogeysan waa ninkii gaabnaayo walaa sunna wal jamaa iyo hawsha markay meesha ka socoto ninkii meesha aad ka oga hadli jiray waa war orod ku tag walaa ninka soo dhaweey marka cabdixakiin kaliga ma soo dhaweyn ma reerkayga oo dhanba kula soo dhaweynaya reerka dhanba diyaar aha marka soo dhawow midda labaad oo aan ka codsana give me 2 minutes or more insha Allah midda kale oo aan raacinay waxay tahay runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxay tahay dadka soomaalida ahu waa isu soo ururaya waa isu imaanaya dariiq fiican baynu ku socdaan qof walba soomaaliya maanta wuxuu ka ergareynayaa ama uu ka fakarayaa dantii soomaaliya dalka soomaaliya qof walba ka fakaraya aruuraha ka fakaraya waxay leeyihin goormaan waddanka ku laabanayna dadku waayeelka waxay leeyihin aan ma halkan ku dhimanaa anigu 34 sano ma arag soomaaliya 34 sano qiyaasi 33 sano iyo bar ma arag soomaaliya ma arag waddankii marka waa nabad gabadhaas wataa tiri laakiin waxa noogu dambeysay hoteelka alxayaal hadda wax ka dhaceen marka gabadh yahay ii kaadi inta markaan dhaafo runtii aad baan waxaan ugu faraxsanahay xildhibaanna saaxiibadaya meesha inay fadhiyaan oo hadda hunguri baaba ay galay cabdirsaaq khatar buu ku jiraa sanadaha soo socda la tartami doona meesha keyse iyo cabdirasaaq iyo ragga meesha fadhiya oo dhan ninkaan leeyahay saaxiib baanu nahay cabdisalaan saaxiib baanu ragga magaalada kula noolaa marka waa himad bay gelisay waxaan isla awal waad gabowda laakiin hadda waa inaan jim galo weeyaan intaa waxaa soo raacda magaaladan Columbus dadka soomaaliyeed degan runtii waa dad ka mid ah Columbus waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan u sheego marka loo eego censuska iyo wax loo eego state ahaan Minnesota soomaalida ugu badan laakiin magaalo ahaan soomaalidu waxay ugu badan tahay waddanka Mareykanka Columbus bay ugu badan tahay magaalo ahaan waayo soomaalidu oo dhan waxay degan tahay Columbus laakiin Minneapolis iyo Minnesota magaalooyin badan baa la degan yahay marka aasa magaalo aasa city soomaalidu waxay ugu badan tahay Mareykanka magaalada Columbus laakiin state ahaan Minnesota naga badan hase yeeshee waynu aragnay haddana qiimaha dadkeenu leeyahay dadkeenu wuxuu u baahan yahay nabad haddaan nabad helo waynu ognahay nimankan dhalinyarada meesha fadhiya nin walba taraag buu wataa $500,000 sanadkii sameeya haddii nabad la helo dalka soomaalidu hagaagi doonaa wuuna dhaqaaqi doonaa sidaa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinaynaa ummadda soomaaliyeed in nabadeeda laga shaqeeyo kulligeenna aan ka wada shaqeyno waxaa jirta rag saaxiibadee badan oo beri dhexdeed marka doorashada socotay xoogaa waxaan dareemayaa jugjug baan dareemayaa xoogaa yar doorashada waa doorashada waa lagu kala adkaadaa ninba marba madaxweyne yahay anigu weliga iyo allahay mucaarad ma noqon waxaana dadka dowladda taageera wax la mucaaradana meeshan ma jiraan dad shisheeya iyo gaalo iyo Mareykan iyo dad ajnabi ay rabaan inay haraati kala daalaan baa meesha jooga sidaa daraaddeed mucaarad ma noqon karo nin soomaaliyeedna mucaarad inuu noqdo maahan qof walbaaba waa inuu dowladdaas taageeraa awoodda uu ku taageeri karana waa inuu garab istaagaa dhammaantiin waxaan uga baxayaa waxaan kula dardaarmayaa xildhibaanada door aha meeshan jooga hal wax baana u sheegayaa xildhibaanka senatorku qiimaha uu ka leeyahay Mareykanka ragna waa og yahay ragga kaletana aan isu sheegno waxaa jira waddankan Mareykanka hadda madaxweynuhu wuxuu damcay inuu baaskareeyo lacag aad u badan oo la yidhaahdo Better Building Bridge oo ugu talagalay infrastructureka iyo economic development iyo wax walba ugu talagalay waxaa hor istaagay hal senator oo West Virginia ka yimaada la minij la yidhaahdo hor istaagay oo kaliya baa hor istaagay dimuqraadka ilaa maanta la xalin la'yahay waxaan rajaynaynaa inaanu maalin gaarno ummadda soomaaliyeed ay gaarto in ninka senatorka oo soomaaliga uu hor istaago oo yaada waxaas ma socon karaan intuu faloorka istaago inta kalena ay aqbashaan ilaahay ka rajaynaynaa inaanu gaarno waxaan kaloo kula dardaarmayaa maanta inta laba arrimood waxaan idinka codsanayaa dastuurka soomaaliyeed oo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii kala saari waayey oo wasiirkii iyo agaasimihii kala saari waayey oo degmadii iyo tuuladii kala saari waayey inaad ka shaqaysaan oo dhiirigelisaan oo ilmihiina mustaqbalkooda ilmihiina ilmahooda mustaqbalkooda ka fakartaan oo dhameeya waxaan kaloo idinka codsanayaa maanta waxbaan fiiriyaa nimanka dhallinyarada oo Eritrea jooga oo soomaalida oo ciidanka meesha la geeyey inaad soo celisaan adinkoo xildhibaano soomaaliyeeda maanta nin baa wuxuu ii sheegay in ay rabto Dubai inay u kaxayso Yemen u qaado dagaal ugu qaado nimanka ayagaa meesha la geeyey waa rumors wey hadal rumors wey sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa senatarada soomaaliyeed ciidanka Eritrea la geeyey waa caruurtiinnii waa ilmaheennii si kastaba ha ku tageen in caruurtaa la soo celiyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin khayr allah idin siiyo asalaamu calaykum aad buu mahadsan yahay gudoomiye xasan fadlan markaana intaana qofka ku xiga u yeerinin
aad iyo aad baan kugu codsanayaa taymka aad buu cariiri ugu yahay qofkii aan meeshaan ugu yeero laba daqiiqo ka badan ma haysatid fadlan labadaas daqiiqo ku soo koob aad baan arrintaas idin kaga codsanayaa saan waqtiga u ilaalino fadlan markaa na ila soo dhaweeya nabadoon maxamed nuur ciise indos ahna guddoomiyaha talawadaag community soo dhawow nabadoone بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة واحدة ذكوا عليه سام مرحبا أنت سلامت أو كلا قادرنا إن شاء الله عتكينا مع أمك الله رالنا هذا إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله ما شاء الله إله أيام هذا يا أمان يدرج يشرف وتكون كنا هذا كني waxaan si qaas ahaareed halkan ugu mahadcelinayaa abaabulayaashii isku soo xirkii diyaarintii xafladdan quruxda badan leh ee caawa aan halkan ugu marxabeenayna walaalkeen maasha allah mahad iyo amaan iyo darajo heerka gaartay aan leeyahay haddaan u soo laabto sidii aad maqlayseen sida uu walaalkay sheegay Xaaji Maxamed Nuur balse naanaystii indhoos ayaa ka dheeraatay maasha allah sida aad maqlayseen waxaan ahaa hoggaanka odayaasha dhaqanka oqaasha talawadaag khaasatan Columbus Ohio waxaan si qaas ahaaneed aan rabaa caawa inaan laba arrimood halkan kooban maadaama cabdikaafina indhaha ugu soo gubayo aan ku soo qaato sideedaba mabda'a ama ujeedada ama heegsigeena waa saddex walxaato miinka ku yaallo saddexdaas miinka ku taala maxay tahay weye marka waxa weeye marka ugu horeysa waxaa ugu horeysa midnimo mabda'eenu waa midnimo midnimadaas maxay ku imaan kartaa midnimada waxay ku imaan kartaa inaan muxubada doonno murankana aan iska diidno laakiin intaan annaga murmayno midkeenba midka kaleeto xusulka u duugayo midnimo ma gaareyno midda labaad ee midnimada ku imaan kartana waxa weeye inaan aruurino dadka maatada ah ee masaakiinta ah waxa weeye inaan u fiirinin waa heer jaamac waa reer geedi waa heer dhoore aan idhahno war waa soomaali dhibaatoon misna maskiin ah taas iyadana waxay dhigaalinaysaa inaan maatada daweyno masaakiintana aan daryeelno walaalayaal sidaas darteed mar waxa waqti badan ma hayo hal abuur weyn ma waa soo gabagabeenaya khaasatan walaalaha meeshaan dhinaciga fadhiyo ee run ahaantii xilka iyo mas'uuliyadda dalka saaran yahay khaasatan walaalkay Cabdi Xakiin run ahaantii waa nin aan ku hanweynahay Cabdi Xakiin waa bridge u dhaxeeyo loogana soo tilaabo galmudug iyo hoggaanka dowladda dhexe markaan ka hadlayno Cabdi Xakiin aad baan u faraxsanahay anigu faahfaahinteeda deegaan ahaan waxaan ka soo jeedaa dadka matashid ee galmudug runtii waxaan aaminsanahay cawada inaad joogtid goob aad iyo aad lagaaga qiimeynayo oo aqoonyahankoodii ganacsatadoodii iyo odayaashoodiiba ay ku leeyihiin soo dhawow mar labaadii mar saddexaad ayaan ku leeyahay soo dhawow mar labaadii mar saddexaadna soo dhawow waxaan sakaala dardaarmayaa wax la isfarafariin laguma noqdo waxba nagama daahsano dalka waxaa ka taagan laakiin midka noogu darana cudurkana haya waxay tahay nimanka gafuur duubta ah runtii wuxuu nagu noqday kansarka dadka ku dhacdo ayuu nagu noqday taas iyada marka sidaas darteed insha allah dowladda balanti ee qaaday iyo la dagaalankii waxaan leenahay la xoojiyo horena loo sii wado wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu raalliga ahadaya aad buu mahadsan yahay intaana dhinaca gabdhaha u leexanin aan u leexdo dhinaca dhalinyarada fadlan markaana waxay la soo dhaweysaan walaalkay Cumar Maxamed Muuse Garcade soo dhawow ha la yaabinina waa sa soo korray marka haddaan actris ku dheeraaday Cabdikaafi aad iyo aad u mahadsan tahay ani waxa ugu caasan Senator Cabdikaafi saaxiibkii hadda kor uu raadiyay marka qof haduu raadiyo tayrkaas asirena wa salaamayaa dhammaan xildhibaanada iyo senatorada meesha fadhiya
een waxa la yahay soo dhawaada qaar kare Columbuska oo wadankii ka yimid iyo kuwo nagu cusub ah een waxaan rabaa anoo ku hadlaa magaca jaaliyada Columbus ee halkan jaaliyadaanu waa jaaliyada markasta u taaga midnimada iyo soo dhawaynta qof xilka haya Soomaaliya oo meesha laga jeclayn ma jiro marka anoo ku hadlaa magacooda xildhibaan Senator Abdulxakiin iyo senatorada kale ee xildhibaanada waxa la soo dhawaaday waxaan rabaa hal mid inaan taa ku daro in ayadoo xildhibaanada kale ee senatorada aad u mahadsan yihiin waxaan rabaa hal wax inaan idinka sheego Abdulxakiin Senator Abdulxakiin waa qof tusaale u ah dowladnimada Soomaaliya waxaa jirtay markii hadda la tartamayay inuu ku guuleystay hadda taasina ogaataan baan rabaa wuxuu ku guuleystay gudoomiyaha labaad ee mataqaana aqalka sare sida sharciyan ah laakiin dood dheer waxaa la ii sheegay guuleystiisa kadib inuu asagu inuu buuq furo uusan rabinin maadaama dalku u qalaasa ku jiray shaqsiyanna uu guuleystay marka waa shaqsi aan u baahanahay labadii daqiintaas ku soo koobaya waa mahadsantihiin waxaan la soo dhawaada dhammaantiin thank you aad buu mahadsan yahay saaxiibkay garcadde fadlan markaana waxay la soo dhaweysaan walaashay Maryan Ducaale okay waan usoo laabanayaa markaa waxay la soo dhaweysaan Sacdiyo Sheekh Muumin Sacdiyo Sheekh Muumin waxay ka mid tahay ganacsatada iyo aqoon yahaniinta magaaladani Columbus Sacdiyo soo dhawow maasha allah howlku waa noo camiran yahay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qabanqaabiyaasha xafladan quruxda badan lenoo soo agaasimay waana maqlayseen in leelahaa soo gaabi hadalka markaan soo koobayo waxaan rabaa in aan u mahadceliyo dadka sharaftan iyo wanaagaan noogu soo qabanqaabiyay xafladan quruxda badan leh tan labaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkeen Senator Abdulxakiin Macallin iyo walaalahay Senator rada kale iyo xildhibaanada maanta caawa meeshaan noo dhooban alxamdulillah rabbil caalamiin ilaaha mahad iska leh oo noo heesiyey in aan isugu nimaado cashadan sharafta badan leh oo aan ku soo dhaweyno dad qiimo badan aad iyo aad bulshadana marmuuqinka ah oo ka dhex muuqanayo waddankana ka rajaynayna inay janji sameeyaan anigu waxaan ahay gabar ku nool magaalada Columbus state Ohio hooyo ah waxna ku baratay ganacsatana ah marka intaas oo nimco ah oo Ilaahay u siiyay wali dhagteeda waxay u taagan tahay one day inaan wadankii intaan u laabto caruurteyda oo Soomaaliga halka aan ku bari lahay aan geeyo marka fursad ayay ii tahay maanta inaan soo dhaweeyo senator sharaf mudan xildhibaano dadkii sharciga wadanka gacanta ku hayay inaan maanta soo dhaweeyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay tan labaad waxaa kaloo aanan ilowsaneen oo asagana halkan aan ka salaamayaa xildhibaankeena Ismaaciil Maxamed oo asagana maasha Allah aan aad ugu faraxsanahay kasoo baxay state-keena uu kasoo baxay insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah in uu finalkana soo bixi doono taasna maasha Allah waxaa kaloo aan rabaa inaan taabto state-ka Ohio waa state-yada aad iyo aad loogu ammaano especially magaaladan Columbus waa meelaha aad loogu ammaano hospitality iyo soo dhaweynta dadka madaxda ah xataa dadka Mareykanka ah madaxweynaha ku guuleystay state-ka Ohio ayaa always mar walba guuleysto marka waa wax history la yaqaano dadka Soomaaliyeed ee ku noolna ayagana sidaas ayay ugu sharfan yihiin inay soo dhaweeyaan dadka sharafta leh iyo dadka madaxda leh oo always ay ka hadlaan danaha dadkooda marka taasina waxaan ku amaanayaa dadka reer Ohio waxa kale aan rabaa marka senatorradeena sharafta leh qaarkoodna ay yihiin reer Columbus Ohio qaarkoodna ay Martin ugu yihiin inaan bal aan wax yar ka iraahdo wax qabad ayaan u baahanahay waxaan u baahanahay yes waa dad waa aaminsanahay wax ku ool ah oo wax tari kara bedeli kara wadankii wax ka bedeli kara inaad tihiin haddana waxaan u baahanahay in la dhameystiro dastuurka wadanka
oo aan waligeeyba maqlay in uu qabyo yahay marka maadaama aan caawo helay ugu yaraan laba senator iyo saddex xildhibaan aan helay waxaan rajaynayaa inay u ololeeyaan in dastuurka waddanka la dhameystiro si sharci loogu kala baxo tan labaad ee aan ka codsanayo waxay tahay inay u dadaalaan oo u istaagaan in waxa aan dhibsanay ah oo ah 4.5 in laga tirtiro dastuurkeena wax 5 la yiraahdo ma jirto cid haafka ahna ma jirto waxaan u baahannahay in qof walba xaqiisa uu helo 4.5na meesha laga saaro adinkaana u kici kartaan waxaan ku soo gabagabaynayaa dad haddii ay madax yihiin oo ilaahay xukun uu uma kaniyo at least xaq waxay u leeyihiin meesha ay joogaan oo ah meesha looga taliyo baarlamaanka xaruntiisa ay ku taalo inay ammaan hesho amni ay hesho gabadha waxaan ognahay maanta ku nool muqdisho inay dhibaato ay soo adeegan karin oo ay ku dhibaataysan tahay cisbitaalkii hadday foolanaysa xataa aysan gaari karin waxaan idinku taageersannahay haddaan nahay qurbajoogta haddaan nahay gabdhaha soomaaliyeed waxaan idinku taageeraynaa oo aan idinku ducaynaynaa oo aan idinku taageersannahay inaad u istaagtaan amniga in wax laga qabto dhiigga daadanaya wuuna dhibay maalin walba ilmaheennina waxaan ugu shakaynay history aan u sheegna ma hayno marka senatarada iyo xildhibaanada maanta meeshaan isugu yimid waxaan ka rabnaa inay u istaagaan in dhiiggaas la joojiyo magaaladaasna ay xaruntooda ku taalo amni ay ayaga naftooda ay ku maraan ay ku socdaan inay hotel ku xareysnaadaan waxba ma sheegayso marka waa inaad u istaagtiin sharci waddanka kala hago aad samaysiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu fadlan markaan ila soo dhaweeyaa doktoreyso Maryan Ducaale Maryan Ducaale waxay ka mid tahay gabdhaha sida firfircoonida leh uga shaqeeya arrimaha bulshada isla markaasina kamid a aqoonyahaniinta ku nool magaalada Columbus Ohio si gaarana uga shaqeysa arrimaha caafimaadka khaasatan ciyaalka daroogada ay la dariska ah iyo sidoo kale dadka maskaxda ama xanuunada maskaxda haya Maryan soo dhow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maasha allah ilaahay waa mahad iska leh allah subxaanahu watacaala kadib waxaan mahad ceelinayaa walaalihii soo qaban qaabiyey xafladan quruxda badan oo ay isugu yimaadeen runtii mas-uuliyiintii Columbus waxaan soo dhaweynayaa un salaamayaa mas-uuliyiinteenna xildhibaanadeenna senatarradeenna federaal levelka ah xildhibaankeenna soo socda oo hadda la doortay oo Columbus Ohio Ismaaciil kulligiin qof walba maqaamkiisa waxay dhihi jireen Soomaalida maqaamkiisan ku salaamayaa waxaa la tirinayaa anuu ay kala ilaawaa laakiin waxaa farxad ah inay maanta intaan oo qof oo reer Columbus ah oo mas-uuliyiin ah iyo inta kale inta fadhidaba ay halkan isugu yimaadeen marka waxaa moodaa Columbus inay tahay meeshii laga soo saaray hoggaanka Soomaaliya iyo hoggaanka Mareykanka mar dhow insha allah marka waan u hambalyeynayaa dhammaan dadka Cabdixakiin waan soo dhaweynayaa senator Cabdixakiin Columbus kusoo dhawow Mareykan kusoo dhawow runtii ma ogeyn in la ii yeerayo wuu ku mahadsan yahay kaafi inuu ii yeero wixii iga horreeya waanaana waa la yidhi aayaadkiina waa la akhriyey wax badanna waana la faray waxaan ku raacsanahay abaayadii iga horreysay annagu haddaanu nahay dumar waxaan u qareenaa hooyada iyo dhallaanka iyadoo naf walba ay muhiim tahay rag iyo dumarba laakiin runtii anig aad baan ula socdaa xaaladda waddanka nabadgelyaduna waa kii nabad baa naas la nooga leh hadda ka hor 2018-kii baan waxaan u tagay Hargeysa shaqo markaasaa aniga gabar ila socotay oo Kenyati ah baan 1 o'clock intaa hotel ka soo baxnay baan iska lugeyna suuqoo furan aanan jidka meynka keliya ku soconaynin aanan xaafada dhex marnay markaasaa waxaa irnimad baa naas la noogala markaasay tiri what is that yeah marka ay u qaadatay waayna u sharaxo waxaan ka wado marka runtii hadaan nabadgelyo helno wax walba waa hadaynaa weynana deeqdaa marka ka shaqeeya mas-uuliyad baa idin saaran xilka ilaahay idin fududeeyo walaal soo dhowaadna asalaamu calaykum hadaba nabad laga hadlay marka waxaan ku qasbanahay marka inaan u leexdo dhinaca ciidamada fadla ila soo dhaweeya Cornel Cabdiqaadir Cornel Cabdiwaxid aan iraada yaraa lahaada Cornel Cabdiwaxid soo dhaweeya
ciidamadu dee muhiimadda ay leeyihiin waa garan kartaan. Wadanku u dhaawacmay waa Kornayl Sodow. بسم الله الرحمن الرحيم كافو ما حصلت هاي لما هو السلام يا مرتي شرفته سقوط من الحفلة دان شرفت له كان سنة نوسي جي إن أرمانت أو قصور دوينه سنة عبد الحكيم يحل دبان هذا كذا شرفت له سفيرك أنت الله صعته وعنو جم هاد علينا نعدي سواق ما قابس الحفلة دان وروح يقول لي هاي كل بقولات يسعتي نوت ميد بان لور رمي دونتا نو هل كان كجاد إن هو سودوين يتردارن وحي أي نمر كافرينه أو دولة دني يدل كني لين جارسينه يو وحن لنا عبد الحكيم سنة سودوو لما سنة رضاك له اللي بان هذا لا كايا كأوهايو سودوو وحن لنا هاي دمانتين ويسودوينينا دل سيدي سبا وأبني أبنينا وعيداً عيداً نوع عدود انت اصبح على غرب الدولت انك شقيصه انك وعي قليسان عيداً كميش وشوغي انهر اللوغة قادموي انسان ديبو النقن ديبو النقشة دانا وحاكين اي حقوق دا عيداً كل وايو انان حقوق دي سال لوايين دولتنا عدكو بوريسان مروالبا حقوق دا عيداً كاينان لوايين اسكاري قمر حقوق دي سادي لها يدي بشرين كيسا والله هيا وان لهاول قلين كرا لكي سمر حقوق دي سادي لوايو hawlgalka hadheer waliba dawladdu ay ku dhawaaqday luguma guuleysanay marka anigu anoo ku hadlaya afka ciidanka oo dhan afka jaaliyada lagu hadlaya afka ciidanka aan ku hadlaya saraakiisha hawlgalka iyo inta shaqeynaysa inta qulba joogta inta qulqul joogta inta baana afkooda caawo ku hadlaya message ka naga gudbinaysan waxa weeye ciidan waa gacan ku hayn in ciidanka gacanta lagu hayo dawladdu ay gacanta ku hayso wax noo soo kordhamooye aysan waxba naga dhicin سؤال واحد عن ودي الله النهاي مرة بعد يا مرسى الاتحاد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدعو ما تسيء كورنيلكا نشرف بالله هذا هاي نفضل مركان لو حيل سؤال ويسان لنا صاحبنا هاي دلني يرى تعير عرق وارتان وودن كان قرب عدي بكاسوس كله يبدار يعرق منه دعمها تأثرت الله سعده. وأبتدي أشرحه قدامي هو يقول كبنادر سنه صحيح راني قال لي بقولي كوفن جاب بقولي كوفن جاب رودي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد مركو الرئيسة مناسبتني سبب إلى هذا سبب تلزوك هاي روح ويسود وانت سنتر عبد الحكيم معلم يساحب الله سوى لكن استقال مكان مكان قصد كي سوائن عبد الحكيم سوال وين مركوا على كل وين ونين وصول شقية دلنك يدقانك وقيمة انت بعد وصول شقية نكي يغان تاريخان هل دوان مثلا نبكبضن او كبضن او كبضن بصومري استغى يا صاحب يا سنه رضي دبانده غير كل مصبح لنا يو ولا كلام سو دواد كلين انا واذا كلا سارين مغادا تاني معان كورا ذا واحد مودا سو دو انت نعاوا وغور بانتا لكن سان سيك غور بانتا وا سمي جنو كسي خلص لكن واحد بي واحد غور بانتا تيو كو وانا ما انتي لو وانا ما وانا جيرت جيرت وانا جيرت دونتا ان شاء الله وين سو دو وين كلين تاكل كولومبوس انا وكل جوغان oo magaalada iyo dadkeeda hawsha ay qaalan dadkan joogana inta badan waa dadku ay qaan Cabdi Xakiro waxa soo martay dhulka aad ka timid labaatanka sano shan sideed toban sano ugu dambeysay wixii ka soo jiray ilaa dagaaladii ugu adkaa meeshii lagu dagaalamay wixii khawaarij loo jiray meeshii ahayd dadku hadii magaalada shay qaar baa bukanaya hadda anaga lafteena yaa gooshineen marka meeshii ugu adkeed bay waqtiga ugu adkaa uu soo maray haddana weli wuu ku dhex jiraa وعلى أن أمريكا كل يوم ينزل وين أمريكا وراء تدارن كيجو أنت وويني وحيد هذا واد تدارن هذا فانتسية كعلم إنه دربانتون كعلم إنه سلوين كعلم إنه وعلى أن نحل قاري إدغاد نحل قاري إدغاد ما أنت لو ما قلنا إذا لو ما قلنا شلا وحيد هذا خير يشرب وأنا قتكت لكن بري هو شيء وامد نطاله مركب ما أنت هداك زين ولا تان
أما قف كسر زيجوا جايبا وقت يقول لي من يا كفر صف جانكيس ودافي هاي لي لبعدها بوت شكرا أغلىها بوت شكرا فكرها بوت شكرا مسؤوليها بوت شكرا قف بريج بانس جو لكن شاء الله واحد فلا ضاف شيء ولا قري وحن رجينا مركب واحد برينا كقرا أيوه أو أين أقدر بنعيا نقدر نتنا مثل حد هنا كنا سول هذا كولومبوس قبل هذي ويل شيء ذي وذا شيء ذي وقاش شيء ذي السماء ذي لليار ذي أنا وقاعد هني بعمر هذا نقول لكم في كولومبوس هاي أنا وقاعد هني أنا وهذا ساق سالون سامي ما هذا كانوا عن جال بارك إنه حي هاي لقي لقي أوبر تيلا توم كنا خفوين لا لام بنا مركب مالا قالكو دان سو استاغو هذا كو ايغلو ما اي لاك اس اند بان مركز جوغتي دو كايسا دان ساكو حاسه جلو بس لحن ولا واي غرابي لا تاو اوداي بوقل جيره سو غوباي بيشنا مركا ايرادا يدا يرنمدا ما كان كن كان شيغاي دان بدا ايغما ايسو سين مورال باليرنا ولي مالا لو يا لك بدا دانتي والا لك بدا مركا وحان لا ياهي سنترنا وا سو روينا كل ونا صاحبها للمحي عبد الحكيم سيجاره ولي وعلو وفهان رجي لسو شقي واي واد كيد بان كمي دهو مرايك قد يوغا هوشيس سيقارة نسول وين ده ويلكم تدو كرمز مالان هاي دالكاغي ايلكاغي ساحب بدا انتو بادو قرقا يجوهي مخلونيس ساحب بدا كلا عالي قال يو كيسي يو محام قرأ اسمعين ابتساني يا رجال مالان هاي اذو قد قريني واجوكتين يو انو قاسي مرتمة مرتمة هايين لكن عاو عبد الحكيم اللي قدر نسول ويننا اذي هادو ما سنتين waan rajaynayaa Soomaali Soomaali waan rajaynayaa inaynu garano waal daalay hadii la daalo waxa loo baahayaa qofku intuu socon karo waayirta ilmaha waxa loo geedigayaa halkaas geedka muqdaal digaya kulligeen hadda waxaan jiraa geed muqdaal di waa dhawday ilaahay noo soo dhaweeyo ilaahay noo soo dhaweeyo dowladnimadeena iyo muwaafaqadeena iyo midnimadeena hal u jaala taageero وحران بينا وحران بربرنا وحران دمنا حال ما كنت إنيو كلي أنا قانا وحال ما كنت أو إنك اللي رامت مزوج جوا إنك اللي هذا أو إيشك إنك اللي حبين كي عبد الكريم أو قلبي ولا ودي كم دعوينه عبد الكريم عبد الكريم قولي حفلتي سرابين قال خليف بيجوا خليف واقص waan ku yiri wareel maad ee riyaal maadada wala hayden reero yaaw iyo dudooyin aw wax aad iga ogolaatay inaad noqotaan family ila reer galmudu hal qoys oo galmudu leeyahay hadii maana Cabdikariin ku dhay faatixdan iimaan sadan maanta erkay mar lahayn marka ninkii la keenay iimaanka nooga baxay taa wax ma soconayaan wariyahay ka yaaba war aqal keenay war tala keenay war iimaanka dib ugu noqday dadnimada dib ugu noqday دول النمذ العليم وقت دول النمذ ما تكتو دولكم ما تكتو دولكم ما تكتو لا توقفكم وتجيء وسوق بقبيني ويا لكن وحيان برتاي وسوق بقرايا وآذيات وإذن ما ذلنا يا صاحب ذي يقوى شوكة أنت ما أنت توصل وين كل غين وحال سد سد دار منا إنه نكرر الشيء إنه وحول كأنه كجرا ونفكر الشيء إنه ينوضان وركان افكان انه زلاله لا انت قبل ولا موافق هو لو دغه ما جرتو منما هو لو دغه ما جرتو دولنما هو لو دغه ما جرتو دولت كاستو حين دول لام بك في عند اوغاد وما سنتين وابحك عنك واحد وي واحضرنا يا دربانده وا بريو حرين لو غراعه يا aan aad buu maasan yahay aan saaxiibkay aan waa ka xumahay waqtigu anigu si dheeraaday waan ogahay suuxi shaqooyin baa la leeyahay waxaan ka cududaaranaya aan dad fara badan oo mudnaa inay hadlaan in waqtigu uu cariirinayo fadlan ii cududaara ila dareema waqtiga igana raali ahaada mar labaad baan leeyahay aan ka bilaabo midigteeda saaxiibkay Cabdisalaan Cali xildhibaan Cabdisalaan Cali waa xildhibaan federaal ah haddaan idin sheego de meesha laga soo doorto inaad qabiil si weydiisana ka baqaya marka waa xilwaan federaal ah ma sidaafay xilwaan halkeese waa xilwaan federaal ah loo aadnimo waa Columbus waxa ku xiga xilibaan Cali Xoosh
وكولومبوس اوهايو سنه عبد الحكيم وكبوديا وحكوحيغا سنه عبد الرساح حرد وكولومبوس وسنه رساغنا فدراله وحكوحيغا اسماعيل محمد وحلمان كنا دوراني وهدا قفكا استانتا صومالي وكولومبوس مكا تشوغنا نسوغي انه يوصلوا لنا كوموتشني كل يوم بشرف ليديهن وعد مهد سنتين قفكا مرتد اللو يهي مركوا حلمان اسماعيل فضلنا سبيل السودوية حلمان اسماعيل السودوية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله آد إياد بان كم هاد علينا يا مركو وري سؤالك يا عبد كافي يورقي يدمركي شرفت لها وكسر شقي حفلة دان آد إياد وقروح البدن له ما شاء الله آد بان كم هاد علينا يا واليوم أحد أيتين أو التمادين مركو جزاك الله خيرا سنتر عبد الحكيم كسر له مقالة على كولومبوس أوهايو أنت كله حلو بان هذا بس بدنا قلنا مركو سبعة بوشيكي سنين هدير سنتر كسر له وين آد إياد رنتي وانا مركو استمسورين السعر ولي بهدر مسوريد أنا قد وان يصفوا شيء واي ما أنتوا كلوا وقت فراس كسيحن لها بس بري أي مال من ديت هاي لكن رنتي وخص مسورين صاروا واي رأي كلهم تدان هاي إن مركز توقف مسور إنه إيماني مجال دان دقنو سوتشين أها إن سودو وينو كعم فرن يقلب فرن ودقن روي قاني رنتي رأي كلهم زنو كم هتسيهين هدنا هدر وحيد بشكل سنة إني حلبان عبد السلام رنتي يورمي قرب تشوكت especially أوهايو أنت حلبان كلنا هي صوماليا رنت أربعة وفرحة مفلنين تضبان كلنا هم لنا يعني تضب حلبان which is واحد وفرحة ما شاء الله هذيل قدروا قرب تشوكت نمبا وحنو ملينا يعني more than half حلبان نذا وقرب تشوك وأنا رنتي ووحفي عن رنتي قرب تشوكت دور آديات قالي وكليهين صوماليا رنتي دتك هدر صوماليا هجية ورنتي وحقبتك أي هرمك أي جناعسك أي وهر مركه أوب بدن سو بنية وقرب تشوك مركه رنتي قرب تشوك تدور علوس بيليهين إنك قريب قاتان مركه شرف في كل ناديات أنا قلت أهم ويجي لي صوماليا نقول لابد إن شاء الله مالن رنتي دل كان ودل كين دل كان مريكن أدب وتشعلنا ما شاء الله لوير ما كان هدر نحلي بني ما هدر كأهي رنتيون ترتم يا ولي مشرحني ما دي لكن رنتي ولي يتقفكو والله مو درجيو أنا استلكيسي وح كان نقني دل كان رنتي وارن أو ظروف يو سببوا إن بكوني معني ودل كيني ما شاء الله وحكي السنة وماشي هاد جنت هاي وحكي نقطة ووحونا أحسن رنتي ديني أنا لجوا عمري سبب تاي كنت هاي بالشراء إذا كان سوي لاريس لكن ولي جد بقف إنه قلبي كوه هاي دل كيسي رنتي ووح مهم بقول دل كان عمري كان دل ما بحن رنتي معها أنا وده ده حلبان نقطة أنت سومالي ودوري لبعض تصدق قاري حلبان كأ عمري كان رنتي دل كان وحبي كسوسياريان لكن وح وين أو رنتي لقبان كرماها لكن دلكي إني مركان فيرن ظروفها هاي استا رنتي ودريمي كرتين إن ماشس باهدا نقو بدن تاي مركان ماشى أنا كودنو دلكي إني يعني اللون إن شاء الله وحنا هلا بتدار عندك درسو سياسة الصومالي داني أدا قوم هلا رنتي علمي أدب ويري هاي سياسة الصومالي دا وحجر داك درسو سكتلاء سجود مركز سنو عندها رنتي مركز تاه اللي بعمل كل مو يلا الصومالي كي مالي وحنا كده ها ورحوق السارة إن قبل قرب تشوكتا especially أنا يرادا سو كوريا ورنتي وجامعة كبحي or doctors, engineers, kuchiran, business leaders that add runti tayo ugule dalka Mareykan, Europe iyo qurbaha runti halaga faa'iideysto hal isku day dadkaas in fakarkooda iyo aqalkooda dib u soo celiyaan runti waxyaalayaash ugu hormarsan Soomaaliya dar ka socda wax qabadku waa dadka soo laabanaya qurbo joogta dadka deganna ma sha Allah sharaf bi madayhiin waxaan kuma sheegayo in qurbo joogta marka barnaamijyadaas in la xoojiyo in la sii wado dadkaas lagu qalqaaliyo ayagu xitaa shaqooyin haysta professions haysta lagu qalqaaliyo soo laabtaan تلكي وحيك جيستان رنتي وواحد يادو قيمة بدن مركز نوان كو سنة عبد الحكيم يكل ود برنتي وان جالسيني يا دولة دارنا لاتين إن شاء الله وادعينا إلهي كبركي إن شاء الله مدحوينا هن رنتي سلو رنتي سعد قرح البدن وصوماليه وشيسة الدمية هي شيسة لارنتي كاسم حرجيننا إلهي نوفض ليه وسوف تقليه أنا كنت عجيرنا إن شاء الله كفتين هذا كدرنا مركز واحد عندها كشقينا نقولنا كلام زي هشيس والدمية هي شيسة مرك أدب والسلام يا سنة ترك عبد الحكيم يحلبان هذا كل أدب صلوين يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله مرك أنا وحدي لسه دويسان الحلبان كنا علي يوسف علي حوش وري كولومبوس وأنا رنتي قفكي ري كولومبوس أو تاجا علي حوش يسلو
قفقي الركلون بس أو تجا مقدشو يا سوماليا فضل على حش هذه سجارة وحيد واحد ثاني هدال أي لوع القبطان قروحي إذا عرقتان له قروا وتج على حش رأي صدر هذا سد حليل على ومية مسمح ما حكت له ده والله سوق هذا ودقين فيش على جوجين طلقو كلا كعنا يا على حش هذه مركبك حاجة تقطع ردي لهيبه عبد الكافي وما سنتا هذه بلن تاسروا في الليل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مناسبة عن قيمها بدن له وسيدة في علوس وعاسمي ورنتي سيدة سعدية بأي شيء تيدات كانوا رير كولومبوس وعاسمهاد كفي عن يوغناق يسود وينت وإنه كما موسى إنه سنتر عبد الحكيم معلن وإنتان يا إن بدن أو هاد المحوها أما شغل يوم كبقان أما محوها ظروف كله أما هرودة أما وياله أما عروة كم تلسان سودوين تا كولومبوس وينو كسودوين عبد حكيم آد يا آد بقوم هالسنتين شرف يا كرامة ينوت هاي وإذا شرب ينوت هاي فنان ينوت هاي سواء معلنة ينوت هاي قلب السماء ينوت هاي يسجنا وحوين بوتهاي سومالي ذكروا إن مقالة سنة دكسمي بوتهاي آدي آدبا وما سنتين عبد الحكيم هنتي شخص وين بقصده ويسن عاو هالكن وآدي آد قيمة بدن له أنا يقول محوها اسكو قديان وهاين برلمان كي قلاه شعب كانو كو ذا جرني اسكو قديبانو كجر ماركا ننحوك بدن وهلاور له فلن له وانا أكسن oo muxuu aha dadka haddeer Soomaalidu higsanaysa ee kamid abu ahaa oo number 1 marka nin culus baa ina la jooga ama asantii inta akadib waxaan filayaa Cabdi Kaafi waqtigu la dagaalamaya waqti ma jiro qof walba waa kalmadeey ee talooyinkiini ee dardaarankii tilmaamihi wadankeena aad ugu bugteen oo aad bixinayseen waan weelaynayna وأنا إذن قبضتها إن أدمحوها وحي أتبايسان فرينهان وسوديبتانين مركا أنقو إنتازنا وادريما إنا إن كثيرا بضان با وحي بوحسي لنا يضا يضو وحوي يهضبا إن وحنا لحصوصيو أونا لكوتارو ميشي آن شوق نبا وحي نوتهاي محوها وحوي بي نوتهاي مركا آدي آدبا وما هسنتهين وركا waxaan u deeyneynaa Cabdi Xakiin walaalkeen oo Martiin oo ah marka anigu inahaasan oranaya kaliya waxaan ku daraya waa madaxba idin soo baxay inoo soo baxay sahlan laftigeeda Ismaaciil iyo ragga dhalinyarada iyo ragga kale iyo gabdhaha soo bixi doona aynu matalad ku yeelano muxuu aha dawladdan iyo dalkan iyo gobolkan marka Soomaali nimada aan u wada jirno aan dadaalno qofkii Soomaali oo soo baxaya hal la xoojiyo sharaf bay ino tahay magac bay ino tahay maamus bay ino tahay waxa weeye muxuu ahaa si hoose ugu tageysa markii aad muxuu ahaa ma caawu senator kale aadi lahayd ama muxilbaan kale marka runtii taasna aan ka dadaalno anaga waa talooyin badan baan siiseen marka talooyinkana waa qaadanayna xasan dheero waa nala taliyayna waa la talinayna xasan dheero kolombo hagaaji aduuna aduuna kolombo hagaaji waa ardooyinka waxa la yiraahdaa marka laga yaqaanayo qofka war xoogiisa u siiday aduuna xoogooda u siiday ogala marka intaas aan leeyahay assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa ma santi xasan waa qaadanayna taadeen kaftan waayeen aad baa mahadsan yahay na sharaf baa leedahay xilibaane waxaan markaan ila soo dhaweeyaan senator Cabdirasaaq Xareed senator Cabdirasaaq soo dhawow senator Cabdirasaaq waa senator ka soo jeeda magaalada Columbus Ohio ganacsi ku leh ganacsatada magaaladaan ahayd wax badan ayaa dad u soo dhaweeyay asagoo ganacsada ah lacag laga qaaday maanta asagoo madaxweynaha ku soo dhaweeyno aad iyo aad baan u faraxsanahay soo dhawow aan asaga ayaan noo soo dhaweyn doona senator Cabd Xakiin ka badanaan dhageysan doona qodobooyinkooda insha Allah senator soo dhaw
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إلهي سبحانه وتعالى مهات سكله كوه حنوم هذا علينا يا أنت كذب لأن يرادي سواء باب الشيء حفلة دعاتك قروح بدن أو رنتي وشيء هذا قروح بدن أو رقي يقبله كلام بس لو يقاني قارب بدن هذا أنا ودواء يرد قبيه وحب بدن بعشرين وح كنت كرية يا وحلي قوي تيا لكن دلنا بدن الشباب وما شاء الله يا رنتي موقت أدبان وفرح سنة هاي أنا أنت أنا دلنا راهب أنا رأي كلام بسه وأنا جاي شنشر شبار كذني إيمان الله هاي تسودو وينت حفلة دان لو ما عدري تسودو وينت سنة عبد الحكيم أي أوده اللي أنا يمادن لكن وأقام هذا عني هذا نسوا بشيء وحنا بقى أنا نحسه أنا سنة هذا سنة عبد الحكيم ومرتين رائع حلو عن هذا كلها شعبك أيوة هذا كان شوقة هر أهاي سيلا شيء وتدبا أنا سنة كان لكن كلكم متشوقون توني بلاس باين ليري رامون صوتا مركب وستيل وحلا هذا في وقت دوينا صو عن سبعينه أيان على كربة لكن حاجة كلي أنا كم مشغولنا تان لفتي اللوكل كنا أنا دجال كذا قالوا حفلة ده لو ما قعد ريسو دوين تحل من سنة عبد الحكيم فرنتي سنة عبد الحكيم ومدينة سنة عبد الحكيم وحاوي تيرانكا مامولك قلم ذوق ليرا وقدس سنتر الصوماليا رقي أساسي إلا يحدنا كعنت كوهية إسكوهين تيدو كوكي دقاء الله فربضان هداية وذياشي باشكا اللي بدو حكا اللي ددو حكا اللي كوة أفك الدوبان كوة أفك الدوبان إنه والد دقاء الله كوة أفك الدوبان يقول لماذا هو والد دقاء الله een abd hakeem marka aniga soo sanad ka wada tirsanahay runtii koorna inta sanad ka maana wuxuu joogay aqalkoo soo jooga baarlamaanka golaha shacabka tirsana een waan nin haddii aad tii xilwaan xoosh u lahaa gudiga badan baan kooda jirnaayo waxa la yiraahdo hawl badan baan wada qabanay waa mas'uul meesha uu tago ka dhax muuqda in uu wax kordhiyo dalka wax ku soo kordhiyo wixii khaldan u jeedo inuu saxo isku try gareeyo way waa nin runtii u baahan yahay galmudu kale uma baahana Soomaaliya dhan baa u baahan Abd Hakeem marka wixii dalka horumarkiisa iyo hawlihiisa xalaas isaga iska leh waxa leeyahay xafladan sadex ugu dhigaaya reer Columbus haddeed senator waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo waaban ka shaqeyn jiray waxyaalaha soo dhaweyntaan anagu madaxweynayaal iyo ra'iisul wasaarayaal iyo wasiirro iyo safiirro iyo kalama saxay caam ku tahay soo dhaweynta mas'uuliyiinta Soomaaliya ka timaada oo runtii simugle loo soo dhaweeyo mar walba reer kalamba saxay caam ku yihiin isgarab garab istaaga qof alaale iyo qofkii ka shaqeynaya wax dan u ah Soomaaliya waanu ka nimid marka reer Columbus waadana aad lagu yaqaano waxaan rajaynaynaa inaad soo laaban doonto hadii aad aragtaa caawo intaano kaliya ku soo baxday Pakistan baad dib kugu dhiganaayo waa ka sii badnaan doonaa midan xilli fiican waan heli doona laakiin reer Columbus waxaan ku la daraynaa dhalinyarada hadda halkaan fadhido ma sha Allah wada educated iska hadda laga hadlay dalki weyn oo baahan qof walba oo adinka idan kamida dalku qayb ku leeyahay rool buu ku leeyahay oo ka qataa laga rabaa hadii qof walba anaga inaga mid hoona uu roolkiisa qaato wax badan baa noo hagaagay laakiin hadii wishful thinking aan sabayno qof walba aan rabo dalkii inuu hagaagaa rabna laakiin contribution kii aan sabay diyaar uma yahay waxaanu wadnaa wakaas oo ka sana ku soo moodo taas marka intaasna reer ayaan kula daarmi lahaa waxaan ku soo gaagabeynayaa Columbus waxaan runtii aad ugu faraxsanahay maanta labo xilibaan oo state representative inay soo baxeen hadda ay u taageen general electionka waa guul weey waxaan u baahan inaan inta ka sii badano hadaan rabno inaan la compete gareyno Minnesota Marisota 30 plus Mariano de Wayan dalka waa ka maqnaaye
elector officialist aan ka hadlaynaa. Hadda waxaan u baahanahay waxa kaloo jira oo hadda meesha la fadhiya laba dhalinyaro ah Nuur Dhuubow, Nuur Dhuubow iyo Farxad Jeete oo ayaguna sidii kaas u tartamaya. Masha Allah. Marka labadiina waa safar afar sano jira. Masha Allah. Waan guulaysanaa insha Allah. Masha Allah. Waxaan u baahanahay marka school boardka city councilka inaynu meel walba oo elector office uu joogo aynu ka qayb qaadano u tartano markaan u tartamaynana inagu minority-na marka loo eego dadka nala tartamaya waxaanu kaliya ku guuleysan karnaana waa inaan inagu isbuuxino gacmaha isqabsano aynu hal gool yeelano oo ah goolkaasu inaanu soo saarno qofkaas ilmahay dhalaan iyo ayaguba waxay u baahan yihiin role model ay fiirsadaan oo yiraahdaan wallahi hebel did so I can do it. Laakiin san taas ku gaarno waxaan u baahanahay inaanu hadda anaga first generation baanahay. Ilmahay waa first generation laakiin third iyo second markay gaaraan inagu meeshaan ka baxaynaa iyagu marka waa inay jiraan la yiraahdaa at some point qof Soomaali ka yimid yaa kursigan ku fadhin jiray ama qof waalidkii Soomaali dhisant waalidkii Soomaali ka yimid ayaa kursigan ku fadhin jiray waxa la yiraahdo ahaa elector office ahaa goolka aan leena waa inaan taas u noqdaahay si aan taas ku gaarnana waxaan u baahanahay isqabsi iyo wax isuquurid inta hadii la helo waxaad moodaa inaan horumar wanaagsan aan samayn doono intaasaan uga baxayaa khudbadayda waxaan rabaa inaan ila soo dhaweeyaan well welcome ila siisan Senator Cabdixakiin Macalin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. وقهرينتي وحارنتي وما هاد علينا يا ولا لها أما ددوينها الصوماليات كولومبوس وسودوين تان قيمها لحال كان عاوة igu sameeyay ay ugu horeeyaan xildhibaanada saaxiibada ee sharafta leh golaha shacabka ee aqalka sare jaaliyada madaxdeeda odayaasha siyaasiyiinta xildhibaano hore fadhiya qunsulkii baa fadhiya xabeeb ikhyaar kale iyo waxgarad badan baa halkan fadhiya oo ama dalkii ka yimid ama deegaankan ku nool dhammaantiin marka hore waan idin salaamayaa waana idin kaga mahadcelinayaa soo dhoweyntiina sharafta leh. Waxaan rabaa adinkoo iga raalliya inaan dhowr qodob aan iskortaago. Mid warbixin yar oo kooban oo dalka iyo xaaladdiisa arrinta adinka idin khusaysa oo hadda ay xildhibaanadu ka hadlayeen oo midnimadiina iyo wadajirkiina oon rabay inaan iyadana kelimad idinka iraahdo iyo guud ahaan dalkeennii shaqooyinka mudan in maantay la dedejiyo oo kuwii adinku aad ka hadlayseen ay ku jiraan ma rabay inaan aada u dheereeyo laakiin qodobadaasaan rabay inaan wax yar ka iraahdo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo horta dadka Soomaaliyeed mar walba marka ay ka hadlayaan dowladooda gaar ahaan Soomaaliya dowladda Soomaaliya marka laga hadlayo aragtida lagu fiiriyaahay waa aragti ka fog waaqaca dhabta ah ee dalka yaala. Qiimeynta qofka siyaasiga ah ama madaxda ah ee Soomaaliga la qiimeeyaana waa qiimeyn marar badan la dhihi karo cadaalad maaha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qof fashilmay oo xil intuu qabtay ku fashilmay dalkeena oo la dhihi karo qofkaasi uu fashilmay ma u malaynayo inuu jiro. Sababta aan saa u leeyahay waxa weeyaan qofna lama tijaabin. Qof la tijaabiyo dalkeena ma jiro. Oo maxaan ka wadaa dalka Soomaaliya oo aad garanaysaan intuu leegyahay baaxaddiisa iyo awooddiisa iyo dadkiisa maanta miisaaniyadda
لغوص عدسينا يشاق ديسا وحكير هل بليان دولار سقال بقولو مليان يججب ير ويميساني دادال كينا انتا كليا ماها سقال كبقول او مليان لفتر كيدا 50% كم دا ومشاريع دا بجت كلا دحمر يبس لكن دولة دا سمالي دا يني معمرو جست وورلد بانك يا IMF يا هاي أذكروا إنترناشنال هابيليا ملا معينة وإلا جب حش الله ترى جلبي كسرتها بجت كيد أحمد تابس هذا ما لين يسامد ودن مركدان أو إنت على هو ميزانية دا أو كشر كين يا أفر بقوله مليون وحلا مداي تاعي واللي هو اللي بان على حش وحكم دارن تدي قدي مالية دا مدة شنت سر على صار دافن كوا دتر سنين وحويا أنت أكلية ما هي العقدة لجها اللي أفرت بقوله كوني وحلا مدا وقياسته سنة كبلاه ويستمر كميزانية دا اللي تجنيه لكن وح دبتها صاحر وضعه أنت صدنا قيب كم دوا أنت صدنا ما يسترن حتى معه دل دن ومرك ميزانية دي سيدات هاي وليس كي صدق على انتا ليك هاي ودوكتين وحوريا لا ودوكتين عدوغا هايستا قفكي لو ديبي وافشل ما يهدي وقان لوغا قارو عدالت ما وزير يحلبان يمدحوين يرئيس الوزارة مدنا كما فشل من لو من التجابين دل كينا دروف تهدو كجر انتو كجر وعلى غيابا محو سوكر دي قفكان وعلى ديه كرا محاكد من أول ليه كرا سيدان سكفي عنو شغل أقبن كري والا ليه كرا لكن ده وافشل ما يقبن واي واجب كيسي وقدن واي هذه علوست دالكا إستاقا هارتا أنيو مدى آن ربعينا ندين سو جيدي ومركا آن قضب كاكا هالدي وحاويان وحاجرا ابن آدن كا وحالا دها بين الرجاء والخوف إنو كنو ليافي عن عبسي إي رجو انتا ورد حيث لنا عكلا دي لو فيريو إن هذا الإكسبكتيشن كي رجدا أتكقب تدل كاقي إنو دي مالين مدح عصوبة على الدورتي مدح عصوبة على الدورتي إنه حدا ملب فرح نو قلين يان هداد آمنتو أين سورتاب ويسو دق دقا دنيا جميسة مركا هكف لان إن مدح كستو على الدورتو حدا دل كينا لو الدورتو سيدا دق دق تا إنه وحوح الاسم كران لكن إنه تبني سو رجيسة إنه وحقاقان عادنا كشقي سوت كنتربيشن كاقية تبرت هذا يحوق قال ليه ذا آد قلي ساهي آد بي مهم متاعي مركز سيئون المورال كان قرد منين سي أينان مروال بقني يتجبين سي مروال بمدح دالة دورنا يا أينان دربب أغار يمانين أما أينان أنعين وأينان مسكح دكوها أينان دالك آن هرتا كسو جيدنو إيا دالك آن مارتي كم من نهاي حكم كيسا قف هاد بقابان أي دروفتو كجير وأينان وأينان كور هينا دل وذوقتي نمل إلى الشباب أو عذوبة هي دل كي جوجا دتك وي سدي قبيل كي بيقدر مان هدا سدي هرسي كبد دلنا أي وش قيستان مركي هرتو حويان دين أي وحوي شيء جنجرين لكن هدا الدين مجرتو الدين يكون جنب بدن مجرتو دين كمي هادلان ما أنت هدا تربتو إن تكان فرتو حلال يا حاران واحد ربتو كويبي وحو كهرباء العك كيست هداد سكب حشاد واحد رب تفر اما قمر ايبي اما عانا ايبي اذي كوتا الله وكيست حرباء سو كيستي سينو انو هلا مركوا موريان نمنك التلياني كجرجرو ما في هذا هيدو كليتوي وحي وقبت دلينا بيراتي مجرتو هداد سكب حميس العكت والو قرحنية والو دليا قبيل كاو هداي حوغا وير القادان نور قفوت سود دلان وضياش دقنك ايو كوة دقاقال لقد دليا ومركوا كوح ما في كجر تأود يعودنا لدتك ويكعب صدان وعلاقيا با إني مركات دقالك قاتان ودتك يهنددان ويحولك أروريان حولها إيكا أروريان وحلاقيا با إني كبضان تاي بجدك الدولة دران القرن كريني عمش غذي اللو سعتيني مركا عدو قاسو دالكي جوغا وغليس كالنا فنتي ويجرا إلهي وحنكر جيني نا إني دي حدا سيدا أي أود طلاب سدين إيه سيدا أي أود لقاقيا يعني وحي موجينيسا إني لفتركو قبن قبضو ديني دو ذاي مركو حان رجينا يا إلهي إنو قبن قبضو دان نتسيو ومد آد بي آد بي ودي بان ماان تاي شقوين كمهيم كاها دولة داو يالا وحاكم بدا إني إنت آد هده كهال ديسين هديك هدين كادان آد كهال ديسين وآي وقوه الرئيس أمنيقا إن وحلق قفتو فعلا وحالي يرا هذا
ukunta iyo iyo digaag ayaa soo horreeyay doodaha jirto ma ma ukunta la hor arkay horta mise hooyadiisa la hor arkay iyo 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 digaagii dhalay marka waa sidoo kale to ma in dhaqaale la helo oo tabar dawladdu tabareysato ayaa horeeyso markaas shabaabka laga takhallusayaa mise shabaabkii baa laga takhallusayaa markaas kadib aad dawladdu xoogaysanaysa waa arrimo runtii dee u baahan in si fiican loola falgalo inta yar ee dalka soo galaysa ee ama canshuur ku imaanaysa ama dowlado iyo hay-ado ay ku saboot garanayaan dadka soomaaliyeed si fiican in loo tashiilo cadowgaasna lagula dagaalamo looga guuleysto arrin u baahan weye maxaa la yidhaahdaa dhaqaalaha dalka waad iska ogtihiin waddankeenna annaga marka laga hadlayo dee waxyaabaha maantay mudnaanta leh waxaa ka mid a xataa canshuurta dalkeenna ma midaysna waxaa laga yaabaa dekedaha dalka ku yaala mid walbaba state-ku ku yaala wuxuu tariifada u xadida inta uu ka qaaday kiishka bariiska ah kasoo dega ma midaysna waa wax u baahan in canshuuraha la mideeyo inkamka dowladda in la mideeyo waxyaabo badan oo runtii dee dastuurka laftirkiisa xaniman ood ka hadlayseen uu ka mid yahay horta xildhibaan cali xoosh ayaa wuxuu ka mid yahay xubnaha shanta ah ee maaragtay golaha shacabka laga doortay oo loo doortay inay ka shaqeeyaan berdo aqalka sarena shan xubnoodaa laga soo doortay golaha shacabkana shan ayaa laga soo doortay marka shanta dastuurka tobanka xubnooda loogu talagalay inay dhammaystiraan oo mas-uuliyadda koowaad saaran tahay reer columbusaa ka mid a haddo cali xoosha ka mid a agtiinuu fadhiyaa marka isagaad hadda kadib insha allah wax ka weydiin doontaan haddii ilaah yidhahdo dastuurka dhammaystirkiisa iyo howlaha la xiriira waxaana runtii dee dastuurkaas waxyaabaha waxaa ku jira qodobo ay ahayd runtii lafta jecli ludda jecli ayaa ka jira xagga isteedyada iyo dowlad goboleedyada dalka marka aada fiiriso dastuurka dalka waxaa lagu qoray in waxyaabo ay ka heshiiyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inay muhiim tahay inta aan dastuurka la baasgaraynin marka waxyaabaha laga heshiinayana sidiisaba dee sharciyaqaanaha idinku jira laakiin sharciga wuxuu ku fiican yahay inta aan qofku positionka fariisan in sharcigiisa la qoro oo la garanayo wax uu ka shaqaynayo innaga dowlad goboleedyadii baa samaysmay iyadoon sharcigeedii abuurnayn marka nin walbaaba gacantiisa uu ku qortay waa isku cabiray numberka uu rabuu ka dhigtay siduu rabuu isugu jaangooyey mid walbaana meeshuu joogo ku jaangooyey marka qolo walbaaba cabir gaar ahay wadataa markii la yidhaahdo arrintaha laga hadlo waxay noqonaysaa qolo walbaba teeda in loo yeelo haddii kaleeta dastuurkii ma soconayo dastuurka marka xildhibaanadu ha dhammaystireen baarlamaanku ha dhammaystireen laleeyahay mar walba waa dastuur meelo kaleeta ka laalan anigu waan qabaa haddii ay suurtaabi weyso sida ugu dhaqsiyaha badan in de dastuurka arrintiisa loo xaliyo oo ay dowlad goboleedyada dowladda federaalka ka heshiin waayaan golayaashu inay dee qodobka ka hadlaayo arrintaa intay wax ka bedelaan dastuurka iyagu ka shaqeeyaan oo ay dhammaystiraan sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan baarlamaankani marka innagana lasoo xulayay oo aan ka mid noqonaynay golayaasha waxaan ka soo waxaa qolo walba ahay ka timid state bay ka timid state baa laga soo doortay marka state-ka hadduu xataa masaalix leeyahay hadduu dana uu ilaalinaya ay jiro golahan wuu ku matalan yahay reason marka inta golihii sharci dejinta looga gudba la yidhaahdo state walbaaba isagu waa shaqadiiyo culays iyo la dheeraynaya weeye marka waan qabaa in haddii ay suurtaabi weyso cali xoosh iyo tiimkooda ay dee degdeg wax uga suurtagelin waayaan dowlad goboleedyadii iyo in loo soo gudbo awooddii baarlamaanka la siiyo denna dastuurkii la hagaajiyo oo runtii la ansixiyo waxyaabaha muhiimka ah dalka hadda u baahan in wax laga qabto maqaamka magaalada muqdisho ka mid a iyo maaragtay caasimadii iyo dadad marar badan oo hadda dee aan ilaa Minneapolis aan soo maray su-aalaha aada la ii weydiinayay muqdishaha ka mid a muqdisho saan waaye muqdisho maxay saan u tahay laakiin muqdisho waxay u xaniban tahay isla dastuurka laftirkiisa dastuurkan qabyada laftirkiisa wuxuu sheegayaa in la sameeyo maxaa la yidhaahdaa sharci gaara oo maqaamka muqdisho xadidaya oo golaha ay sameynayaan muqdishona dee markii runta laga rabo laga hadlo waa ATM machine waaye waxaawaaye waxaa loo isticmaalaa madaxda iskaga bixiyaan lacagta yare dekedda iyo eroborada ka soo baxa ayay waxay isaga bixiyaan xoogaa war hebel iga xalidaasaa yaa la degtay marka service looma sameeyo canshuurta waa laga qaadaa laakiin adeeg lagu celiyaahi ma jiro oo runtii sax ahoo sidii la rabo loo sameeya ma jiro marka dhaliil badan baa ka jirta u baahan in dee madaxweyne walbana markuu yimaado
قف كان ومجعاب يا أكتي سكال مهمة سد أكسس لغو يشوا إن لولا تلين كرامة وحيل الرب لغة لغة دم يسنج كرامة بينما هي ده إني مامل كده ما دسي ما لح بنا نود دورتان أو مركا ده أي شرعية ده ذيو يوحودنا عيو سميستان مركا وحيامها صورنا نتي وارمة مهمة وحن ربينا نادين كا إذن لها الله جالية تهان مركي إنت على جسوب بدبو دلك وح بدن بعد كوتين وحن يدكم مسجنا هل كانت جوكتان هرت مركو بعد حويان إلهي بأمني إذن كسي دتك على النورشين أنا بو هذا دتبا خيارة ورسته حالي إني وكور المراكين كانت تمت محات لكولنتي مركا حيابا يسوجي تو حكم إذا أنا بدي مراكين مركي يقول ريسوني ما ذو يان لكن حيابا يسوجي تو حكم إذا مراكين أنا وحن كلسو عن التي في جا وحن لسه عن وزارة الرمة الدبدة هي وزارة الدفاع هي أقل كعاد مالها لوقت اللي مراكين كا قد تصريحات أما مرول بور بحين بحيني مركات في ريسو عددك زيادة يقدر الصحوقة كبر أيها كم مقدار ده مرك قار قفك قبك ليوسن ووسن أدل قادن كرين أيها كم مقدار مسج كبنانك وبحوضت كبنانك على لغولا خطابي لكن ده مركات مريكان صحوقة شدت كمريكان كعادركتو أنا ده وحي هاسكو قرصان ما قرناي لكن ده كمريكان كسجود مركي عاد أتم عدوت دحجشو ده هم بلا وده عدو ناقصن واحترام بدن أو كحشمين عيواي marka dadkaas inaad ku dhaxnooshiin oo aadna ku dareemaynin maxaa la yiraahdaa cid idin midabta kooreysa iyo cid garabka idin gelinaysa inaanay jirin adinkoo shalay ka timaadeen dhulkiini inaad maantay wax dooranaysaan oo la idin dooranayo ixtiraam iyo xushmad la idin sameeyo waay wadanka intaas idin sameeyeen adinka laftirkiina wuxuu idin ku leeyahay xaq uu idin ku leeyahay oo ah inaad ilaalisaan inaad si nabad ah ugu noolaataan inaad midkiina xun gacanta qabataan inaad xirtaan xataa inaad tarxiishaan midka oo magaciina iyo sumcadiisa halaynaya inaad ciidamada amniga iyo dadka ka shaqeynaya ka caawisaan waxaasoo dhammi adinkana waajib idin saaran ay noqonaysaayo dee haddii abaal lagu sameeyo laftarkaagu abaalka waa inaad iska guda marka taa waajib aan idin leeyahay waxaan idin leeyahay arrintaa aada runtii qofka magaciina dilaya inaad iska qabataan aad bay u fiican tahay midda aan ku soo gabagabeynayo hadalkayga uguna dambeysa waxa weeyaan waxa aad wax ku noqon kartaan oo ku wada jiri kartaan horta waa midnimadiin intiinaana wada jira walaala ah Soomaali ah magacina idin ka dhaxeeyo ayaad wax wada qabsan kartaan hadda doorashada adeer Ismaaciil iyo Munira la doortay iyo laba walaalo oo kale oo gadaal laga sheegay macallishta magacyada hilmaamay laakiin dadkaas oo dhamay way tartamayaan waxayna u tartamayaan inay boosishina kala duwan inay ka qabtaan kuwa sare ama ka sareeyna waad waad ka haysaan waan soo arkay reer Minnesota oo ayagana runtii deesitaas oo kale taa marka guul bay idinta adinka markii ugu horeysay weeyaan u maleynayaa oo aad meelahaas xaqiijisaan ama aad kuraastaas gaartaan inaad dhameystirtaan oo aad isugu tagtaan horta bal waxaan u maleynayaa xisbigiiba yaa laga soo gudbay hadda ee dhaxdiisi laakiin doorashadii guud oo dhacaysa waxay u baahan tahay inaad xoogin isugu geysaan oo aad maaratay aad soo saartaan dadkiina tartankaas ku jira ee tartamaya inaad soo saarto inaad isugu wada tagtaan aad bay muhiim u tahay waxyaabaha aan mulaaxadeeyo waxaa ka mid ah intaan hadda qurbaha Mareykanka intaan joogjoogay qabyaaladu adinka idin ku badanta marka dalka loo fiiriyo dalkii qabiil kama jiro qabyaaladi kama jirto waa laga yaabaa inaad marmarka qaar waxyaabo yar maqashaan laakiin dad organize gareysan oo reer hebel ah oo reer hebel nimo ku wada socda xataa haddaad aragto kuwa kale reer hebel ah kasoo horjeeda marka inta badan halkan laakiin baash sankay ka tolan tahay waxa weeyaan marka waxaan idin dardaar milaasi guud ee geedaas macna badan ma idin sameeyneyso wadankan aad timaadeena tay haddii reer hebel geeska leen ku gelin lahaa adiga laftirkiinu noloshaad ka fogaan lahaydeen laakiin leedma hebelaynina waa leen soo dhaweey dhaxdiina haysebelaynina waxba idima sameeyneyso walaalkii ama walaashii ka soo baxday garamiskaaga doorta oo gacan siya isxushmeeya isixtiraama qofka masuulka ah meel loo doortana isagana de waxa laga rabaa masuuliyad gaar ah saaran inaanu laftirkiisuna reer hebel noqonin isaguna inuu Soomaalidi dooratay u sinaado fursad haday jirto ay ka wada faa'iideystaan dana haday wada leeyihiin oo wada fuliyo oo u dhaxeeyo qofkuna inuu u dhaxeeyo adinkuna inaad u dhaxeysaan qofka adinkuna inaad naan waa reer hebel iyo waa reer hebel inaad naan macna u yeelin marka
runtii aad baan ugu faraxsanahay in walaalahaas la soo doortay oo hadda meel fiican ay joogaan. dhammaystirkiinana insha allah waan idin rajeynaynaa ilaahay subxaana wa tacaala inuu idiin suurtageliyo. waan idiin mahad celinayaa, waan ku faraxsanahay inaan idiin imid intaanoo walaala iyo khiyaara oo maaragtay runtii soo dhaweyntiinaan si gaara waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada saaxiibadeya oo intaan imidna dee si fiican iyo koolkooliya ayaga laftirkooda aad iga warhayay oo aan isla joognay. ikhyaarta kale ee halkan fadhisa oo guddoomiyaha jaaliyadda iyo odaga iyo ay ka wada mid yihiin oo runtii iyaga laftirkoodu rag badan oo ikhyaaro halkan fadhiya iyo gabdho ma wada magacyeyn kara, laakiin dee mararka qaar labadii beri saddexdii beri oo joogay shan martiqaad baan maalintii tegay. waxaan u malaynayaa Maraykanka waaweynan oo ka mid a inaan halkan ka laaban doono. marka soo dhaweyn iyo qadarin badan baan idinkala kulmay, waanan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. allah idin sharfo isku duubnidiina iyo wadajirkiina iyo midnimadiina, aad innagana wax noogu tihiin, adinkuna wax ku tihiin. marka intaan noo ilaaliya aad baad u mahadsantihiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.